wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalan oo xilkaasi dhowr jeer Soomaaliya ka soo qabtay waxa uu sheegay in qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ee dowladda iminka jirta ay waddo ay tahay buu yidhi wax fiican, laakiin iminka ay u muuqato in la siyaasadeynayo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in qorshahaasi dowladihii ka horreeyay dowladda hadda jirta ay soo bilaabeen oo dowladba meel ay soo gaarsiinaysay. Wasiirka hore waxa uu marti ku ahaa barnaamijka La Hadal RTN oo arrimahaasi uu kaga hadlay, hase yeeshee markan waxa uu ka hadlayaa arrinta deyn cafinta Soomaaliya inay ahayd qorshe ka horreysay xukuumadda xilligan jirta. Fiican yahay. Horta deyn cafisku waa wax faa'iido u leh dalka guud ahaantiis, waayo deyn cafisku wuxuu keenayaa waxyaabo badan. Horta deynta waxaa ka sokeeya oo adag wax la yidhaahdo deynta faa'iidadii nagu aruurtay arrears wax la yidhaahdo. Marka in aan processku socdo, horta anaa soo bilaabay processka deyn cafiska oo looyaradii u horreeyay qabtay oo sharcigii inaan soo bilaabay, waa process waqti dheer qaadanaya. Haddana si fiican baa loo wadaa, momentum baa jira. Dowladihii deeqda bixinayay oo hadday ku taageereen uu habku soconaya, haddii kalena caqabad kugu noqon lahaana wayna taageersan yihiin. Marka hadda taas si fiican baa loo wadaa. Waxoogay waxaan isleeyahay waa la yara siyaasadeeyey, publicitygeeda farabatay, mediahan badan iyo looma baahna, waa arrin dhaqaale oo technical. Inay si fiicanna way u wadaan, inay sideeda ku wadaan ilaa inta gagaadhisa natiijadeeda waaka jeclaan lahaa. Markaad adigu bilaabaysay barnaamijka waxa uu ahaa mid muhiim u ah hoyadidiila dowladnimona muujin karay da'yar far badan oo Soomaaliyeed. Marka maanta laga sheekay inaad muudana arrintaas muhiimad gooni inay u lahayd, markaad adiga wasiirka ahayd maxaa arrintan warbaahinta siday tahay loogu soo bandhigi waayay si loo ogaado nidaamkan halka uu ka yimi? Well, waa arrintan horta publicitygan faraha badan waxba arrintan horta maaliyadda dadka maamula waxaa la rabaa. Anaga waxaan raacnaa qaacidaa 2+2=4. Wasiirka maaliyaddu hadduu hadlo, wuxuu hadlaa waa inay su-aali ka iman karin. Processku waa process dheer oo caqabado badan mari kara oo la hakin karo. Haddaad maanta intaad media tiraahdaad deynta waa nalaga dhaafaya, berina laga dhaafi waaya, hadda wuxuu marayaa muddo dheer buu marayaa hadda. Marka laakiin siday u wadaan si fiican bay runtii markaan kuu sheego. Wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad dhisantay wey, hadda iyadu way dhisan tahay, raggii iga dambeeyeyna way sii wadeen shaqadana si fiican bay u wadaan. Mediahan faraha badan waxba kuma soo kordhinaya inay shaqadu un dhammaystiraan. Horta waxaan rabaa inaan ku faansiiyo, markii horta deynta dalku deynta lagu leeyahay waxyaabaha ka xayiran waxaa kamid a deyn ma qaadan karo. Adduunkan inta badan deyn baan lagu dhisaa, mashaariicda waaweyn iyo caalamka lagu kala wadaa. Deeqahan horumarinta ahna ma helaysid, emergency iyo wax saasabaad ku jiraysa, labadaas meelood buu furaya. Lacagtan ururtay faa'iidadahoo kaba badnaan karta lacagtii deynta ahayd, in cid kaa bixisa la helo weeyo inta wadada lasii maraya ay meesha ka baxdo. Hadda waxaa u muuqataa bangiga adduunka iyo dowladda Norway iyo African Development Bank inay hay-ado badan diyaar u yihiin inay naga bixiyaan. Waa faa'iido weyn weyn, guud ahaan dalka faa'iido uu leeyahay. Nimankana si fiican bay u wadaan, ha iska yareeyeen mediaha iyo publicityga badan. Waa gartay. Wax markii la bilaabay waxaa jira caqabado fara badan oo lasoo maro. Dadku waxay arkayaan guri dhisan, laakiin waxaa laisweydiinayaa maalintii la aas-aasay iyo aas-aaska la sameynaya meesha uu ka yimi iyo marxaladihii lasoo maray. Markaad arrintan adigu bilaabaysay ka wasiir Xuseen Xalana ahaan, maxaa caqabadaha oo Soomaalida la wadaagi karaysa maanta oo ku hortaagnaayo oo aada mararka qaar isdhihaysay way adag tahay in laga gudbo? Horta marka u horeysa deyn cafiska inaad bilowdid waxaa horta jira dhibaatooyinka jira. Mid sharciyad baa jiray, waxaa jiraya mid dhaqaale, waxaa jiraya mid siyaasadeed. Horta inaad tahay sharciga kasoo gudubtid wixii deyn nalagu lahaa inaan horta soo aruurino wadamadii oo nidhaahno waa kan wixii nalagu lahaa. Markaa taas keentid oo wax sharciyad ahoo ku hor imaan karta aanay jirin, waxaad u gudbaysaa in aad hesho taageerada wadamada deeqda bixiya oo qaarkood ay kugu noqon karaan siyaasad ka hortaagan, kugu noqon karaan road block ah.
يلا عجهم فائدة اللي جوجلي هاد هادو عد بحسلة ويا أيدنا هذا دقائق يعني أو من دقائق أنا ويشريسة بركوت حساب اللعبة يسا بروسس كي وحن كسب بالله ومي هالكاس وحات كاتي مركا أيضا دوكو كلا قريب سنة هاي باريس كلاب وحن اللي هذول هي قلبات كأوبدن ويل بانكي إم إف كي هذا صحي عرب ليج أنا أيضا قريب وين واق باركود وحير عسني هين باريس كلاب كقارك كلا نوحي أديوان هين شرعيا وحا أتكاتي دور ديموت دولة دي لورنتي للسوفيت يونيك العقدين أبو لحي شرعيا بوح صوب على السؤال هرتا فاشين فدريشن كمية هي شرعيا ميدا لح شيء سوفيت يونيك مسماش وكبح هي سفارة دولار وقرة سفير كان لك لكل من مركز سوتشي وابي وين موسكو كل في فرقري وين لقيت وابي إيران سوكل الدينتين أبو لحي سينا الدينتين هرتا وحي حصل كشان عيها الله يرى أفريكان ديفلوبمنت بانك أنا جب العقد الله يرى عن قري وحول إسكوسو أروي ولي وحياة ما إسكتيرة لكن واحد كنا بولس يا تدواتني شنب خل كيبا هدي هذا أونلاين تبرسس كوسو أنا هذا مركز كاس